waa madal bilan oo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah ardaydii sanadkan ka qalib bedelatay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo goobaya jaamacadda ugu haboon ee ay ka sii wadan karaan hayaankooda waxbarasho ee heer jaamacadeed. Munaasibaddu ay soo qaban qaabisay jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya dhanka waxbarashada ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka hoteelka Daalo ee magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halku dhig iyo dulucda munaasibaddani buddhig u ahaa sida ardaygu u dooran karo kulliyadda ku habboon. Hormuudka kulliyadaha jaamacadda Alfa hal abuur tix iyo tiraaba ku soo bandhigay awoodda iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Badiba ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare, barayaasha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, mudan iyo marti sharaf kale ayaa goob joog ahaa munaasibaddani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hormuudka kulliyadaha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco. Waxaana ardaydii ka soo qayb gashay munaasibaddan u faahfaahiyay sida ardaygu ku dooran karo kulliyadda ugu habboon. Waxaynu horyaalaa mowduuc ballaaran oo ah sidee buu ardaygu maanta taagayay uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu dhigno takhasuskiisa ma sahlanaa, ma aha wax qiiro lagu misi karo ama si roo fudud loo geli karo. Waa wax u baahan rogrog badan, waa wax u baahan talabixin badan, waa wax u baahan inaynu in badan isaga dhinnimaadno. Weer idinkaa ka jawaabay oo ah jaamacadeeba rarka kudu dhigan doonaa, idinkaa ka jawaabo wadinkaa caawa soo cabiray, aad baan idin mahadsantihiin. Waanaad aqoontaad baranaysaa ahaataa ama meeshaad u qalmadelinaysaa ahaataa meel ku haqabtiraysa markaa wixii aad doonaysa ku siinaysa. Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka, iyo sidoo kale guusha qarankaba. Waxay isku daydaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka bedela. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Mustaqbal Maxamed Xasan, barayaasha iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco oo ku dheeraaday horumarka dhanka waxbarasho ee ay ku tallaabsatay jaamacadda Alfa muddadii ay jirtay. Jaamacadda Alfa da'deeda inta ay jirtay iyo halka xawaaraha ay jartay waynu wada ognahay. Waxay ka markhaatay tayadeeda waxbarasho, tayada hogaaminaya ee hagar la'aanta u hogaaminaya. Midda labaad ee jaamacaddu ay ku fiican tahay waan ka xusay halkan waxa weeye waa practicalka. Waxay helaan ardayda jaamacaddu runtii practical wanaagsan bay helaan. Waxaan ka mid ahaa baajkii ugu horreeyay ee ka qalin jabiyay 2017-kii. Hadda waxaan ka tirsanahay hay-adda Handicap International shaqaaleheeda Somaliland, sidoo kale gaar ahaan xafiiska Burco. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho. Markaan aragnay kuwadan muhiimadda ay leedahay iyo baahida loo qabo, dhammaantay waxaan go'aansanay inaan kuwadda nutrition-ka bilowno. Waxaad garanayseen xaalad baynu ku jirnay imiga COVID-19 ama corona, waxa weeye ina qabsay baynu ku jirnay, saad garanaysaan. Xaaladda waxbarashadeennu online bay ku socotay siyaabo kala duwan loogu qaadanayay. Waxay naga saaray waa fiilka ICT u ahaa oo tiknoolojiyada. Waxaan daaralay madaxweynaha jaamacadda Guddoomiye Cabdiqalin oo heerkan maanta taaganahay la soo gaarsiiyey, iyo macalimiinta noo hagar baxday ee heerkan maanta la soo gaarsiiyey, aad baan u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobollada Togdheer iyo Saraar Cabdiqani Ibraahin Xasan ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada jaamacadda Alfa ay la garab taagan tahay ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa, isagoo ardayda ugu bushaareeyay in jaamacaddu ay soo kordhisay kulliyado cusub. Jaamacadda Alfa runtii waxay mar kale u taagan tahay inay kor u qaado tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daayarta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyar kala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Runtii waxaan doonayaa inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kulliyada cusub, ay ka mid yihiin kulliyada shareecada, ay ka mid yihiin kulliyada education-ka,
ay ka dhigay kulliyadaha civil engineering ka iyo telecommunication ka oo inteeda sanadkan 2020 runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in ardayda iskuul kasta ugu sareysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship baasha. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in ardayda dayartay fiiga iska bixin waayay runtii iyadoo jaamacaddu shuruudaha ama conditions ku xidhaysa eegaysa in a full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku eg 25 bisha ah ay registration-kii free u furtay oo wax diiwaangelin ah ardayda aan laga qaadin, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo. Jaamacadda Alfa runtii sida horeba idinku soo sheegay waxay daaha furtay programmyo fara badan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalinjabiyey master programka gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 2017. Waana jaamacadda runtii marka gobolka Togdheer la eego meelaha positioniska ama shaqooyinka loo tartamay gobolka, ardaydu ay kaalinta ugu horreysa runtii ay ka galaan. Tusaale ahaan, sanadkii ugu dambeeyey 2019, ardaygii ugu sareeyey barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland wuxuu ahaa ardayad ka baxday jaamacadda Alfa Burco 2019 oo magaceeda la oran jiray Seynab Ismaaciil. ugu dambeyn, ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahin ayaa hadiyada guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda iyo qaar ka mid a barayaasha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiir taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.